kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal mar ugu naga daawanaysaan waxaan soo gaarnay hadii aad daawan jirteen barnaamijkeena murti iyo maad oo isbuucba hal mar isku soo fariisano toddobaadkan barnaamijka waxaad ku daawan jirteen awalka hore inaan su-aalaydin qaadno suuqaydin geyno toddobaadkan ka duwan yahay waxa marti noogu ah hal abuure cabdixakiin ibraahim samawada waa ku soo dhow barnaamijka aad baad mahadsantahay wadhow walaal aad baad mahadsantahay kolay bulshada waxaad jirteen badana ku garanaysaa in aan ku aqoonno way jirta bal taariikh nololeedkaaga kooban adigu soo kuweela walow iska kooban tahayba oona taariikh saa sii weyn lahayn magacaygu waa cabdixakiin ismaaciil maxamed waxaan dhashay mudan saa sii fogeyn banmerli dhashay waxaan wax ku bartay magaalada hargeysa dugsigii hoose dhexe waxaa ka baxay biyadhacay biyadhacay weliba ka sare secondarygiina waxaa ka baxay dugsiga sare ee elays secondary school haddana waxaa jaacad ka dhigtaa magaalada hargeysa kolay maansooyin badan baad tirisaay maansada horeysa inoo soo qabanaya waa maansa lagaado taalo maansadan taalo waxay ka warramaysaa mid leeyah onafla hadal inta badan sugaatu waxay dareenka ku samaysaa waxa weyaan hadda xaaladda aad ku sugan tahay iyo wadciga aad joogta waxaad kala hadho waxaa jirta badiyaa inta badan aanba markaad adigu ahaad wax tabayso aad wixii kaa ribado waxaa jirta marar fara badan oo aad dareenkaaga ahaad ayaad sugaan ku cabiraso iyo marhaad siyo kale ahaad ugu kaaftoontaba marka waxaa jirta marahan waxbarasho ku jiray asliyan maasadu waa naflahadal weyn marka markaan waxbarashada ku jiray ba waxaan la shaqeyn jiray ururada aadoo arrimaha bulshada kadibna waxaan siniyo maad iskaba iska dayso taado ataada meel iska soo saartid waxaa jirtay dareema caynkaasa oo dee baraaruga oo naftayna ku baraarujiya iyo kuwo kaloo kaalamid ah ayuu manmar leeyahaan uga dhigay inaan nafta aan dabar uga dhigo marka naftixdu waa naflahadal marley dee waanaad sugaan hore maaho sugaan sidii hore ma waaweyna waxa filay iyadaa ismacnaynaysa marka waxay tidhi etay taal daayaca ay taal gelgelimaha waxba tiisa ruux kale tabantaabi haysodhan tarmi oo ogaanshaha tamartaada ku ekee hadba taagta boogtiyo tabid iyo hiraaldhaba tuhunkaa horseedu ah nolol lagu takoormee taladaadu yay noqon hebeltiisa baabi ma tanaada ruuxii ifka aan tabaabulshay meel marintankiisuye katir quusta ruuxdo mar labaad tusmee nolol hankaagii tasoobiyo qorshahaatan taago la tallaabsa waayaha waqtigiiyo tusaala tartan oo ismuune tamartaada meele tacabkaaga maalo dadku yaanu kaa tegin walow aad tabaalaha tahay ruux ismagansada dadka lama taxaabo lama tiri karaaye hadba kii ku tiirshiyo kii kula tolkaayaa nolol toosan oo wacan lala tiigsadaa meel si kastoo u tahay qani si kastoo u taariikh leedahay la tiigsado shata tiir islaamiyo haddii aana taladii ambiyadii taxnaa iyo aayadaha qur-aan tebin weli maa tis qaadine maanku waa tabtiisii tuxun iyo tukuuroon hadba taad la daris tahay dadku yaanu kugu tirin yaa tilmaan lagaa hel waxaa jirta haddii xataad laaban tahay oo dee gacantaada adkaato oo lagu dee laydhahdo qofad laga quus laga istaago iyo haddii aad faqiir tahay oo adana ahaad baahi badan iyo dee iyo barya badan baa laisku nacaya yaa tilmaan lagaa hel tafantoofka waayaha tamar baa adeegtee noqo ruux tacliin iyo kutis qaada barashada taxana haystaba yaal waxa lagu tanaadaa lagu taabaqaadaa waa tixraaca nolosha iyo tartiib loo asteeye la tashada waxgaratada taladooda weele tubti ay ku siiyaan noqo ruux ku tooso turxaanta iyo moogana noqo ruux tusmeeyo taagtiisa meel mara noqo ruux timaadada tarantiisa caaqibo uga taga tusaaliyo halbeeg ay ku taamaan ha ku taamin erayada kala tagaabuuro tol waxaad u noqotaa ruuxii tabaalaha tiiraanyo qaado u talaal nasteexada farxadta abigelinteed itu taagan yahay weli noqo ruux tilmaan wacan loo sameeyo taalo laydhaa taf baa tahay nolol taabagelin kara
بان سفي عنا وده كلي. هذا ركتينا وحلبوري كرتوا. ها أظن ما كان سكدري صو كلي. بان تا سفي عنا سوار كنا عور كرو. أما صدي كوجو ريسي أما تعب في أما عادي كوجو ري ما كحصت هاي ترسا. أن ما صدي كوجو ريسي هان سنه ذو وحالتي كتاكل. أن ها وحيه وحات سال كديكن. اما سما كنولان marka sahanka noloshiyo maareysa sahaydeed kala baxdasadkaagi wuxuu saatir ku qoray saxwaraga dunyada usujood raxmaanka oo noqo salaad iyo soonkiisa sakadi sidii yiri ilaahay usubano sidii rabay ku dhaqasiiradi taariikhda sugan ee marna asal guureyn roob sima sidiisi sida loo naawili halaga sugo wixii roon niraga sama falaqa dacayna sixi kara wixii sooriyo noqon kara isaga sameyn kara suuradeeda bixin kara أظن ملي ما سعك سيد. ما سد إن الرب من كذا كل ما هي وحنا سوق غني ما سل على هذا ولا شيء هما. ما سد إن ولا شيء هما حاجة ما لا شيء ده تو حيلا ده شيء أفر هبلاط يشويل أيام واحد قيسان أنا جمع أفر خلي. وحنا لا شيء ده صو تكفالة قاضي أو أنت يسوي لك يسوي على أجري حسنة ذاك السيو ولا شيء خضر إسماعيل محمد وأنا كنا نقول السلام يوم مركب واحد ترتاء إنت أقوى بدن هبلو كائن تقوين بيك كتيران مركب قيسهان يوم الله لهان مركب تدكين حاله إيوة مركب واحد ترتاء تحتني واحد ترتاء بنا ساون حقا يرب برارتشينا أو أنا بدي نفطي ده يوحلي يقولي هندري سينيو يدنا ده بلهان بلن قاطي يدعى يو وحنا قاعدين نسوي كرتها دانون كرتشعلين لما انتهت إلى دارتي أما ولا على هيا أما كده هم بقبلها صوماليات هذانا تحذني يدا يسيجارة أي يسي ها يسي ثابنا سا مك هذان سكبي لابو واحد تريه ولا شيء رمادي وحي هذان كيه وذا يشدي جاي kolka aan walaaceen walbahaar la tiiciyo kolka aan wareereey waayuhu ilumiyaan weelkii kaabe wanaag wax xasiliyay walaashay rumaday waqali daroro tiiftayga waabay waqali daroro tiiftayga waabay walaashii wax barashada waafii dhasiisiyo ruux igu warwaro oo wanaagayga dhiibshay walaashay rumaday naflowa ayaankii ubax u waraabiyay inuu waay kooste waxaan ahay mahsuulkii wax wadar afqaalkii la intii hore ee aanan inaan wax qoraanan soo gaarin yey laaymkayta waa waqti sanaha oo mid sanaha waxaan ahay mahsuulkii wax wadar afqaalkii walaashay rumaday adduunka wareego ruuxa maanta waalani wuxuu ahaa shalay uu ruux ku weyn tolkii soo la weydiyo talade ruux ku weyn tolkii soo la weydiyo talade waayaha xakama suray walaashay rumaday qofna waari maayo waqta li indoone wuxuu haye ilaahay nafla waa u sameeyay walaashay rumaday hadii aan wadku yihiin itaan waayo noolahay waxa aan u noolahay adi waa dantaade inaan ka wareegiyo wajiga baxiga flan alaha wajiga bax qofkiyo wixii aad ka tuumisi waxaan kaaga soo baxo walaashay rumaday nolol aad u wasiican waan oo iftiin badan aan kula wadaagay malaa'igta wax qaadiyo moodku kuma wajafiyo maalmaha warqaad kale wajiba adeegay ifka farax ku waaro abidka hawiiqmine wiliga horo soo waayaha gadoomey galab waliba noocahay warsan kuugu baaqiyo abid kuma walaacshan warwar warwar lii ku nolow aan malay ilaahay waxaan rajaynayaa kima fale xiniga gadigo qof markuu hala murkay hay waxa la raadin ku dareen duwayeen dadka kale oo wax aanay dareemi karin ama aanay af karin buu wax ka sameeyaa ma ma soo inkii markaa barinayso ma waxad ka sameeysa marka wax xadiga ka taagan
هذا هو المكان الذي يحصل على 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 wax kala da taariikh aad wax ka sameeyso laakiin inta ugu badan ee marka wixii qisas u yahay waxa ka xornaan tahay taabashada ama hore u dhaco ama waxa hadda taagan ha noqdo wixii markaan ku soo jiitaa ha wixii maan ka galo ma sidee loo xitaa soo qabanayo waxa ay raadmaasada dhaqasho waxa ka hadlaysa maslaas dhaqasho waxa ka hadlaysa hooyo Soomaaliyeed waxaan ognahay dalahan dadahan iyo deegaan ahaan kaalinta ay kaga jiraan haweenka حتى كبدو يدور عليا في كوريا لانسا مركي كوريا يالاتو تبايها ايا كلدوانو قفو نولسي يكنولي بالمثل احد عضايا كوريا دي عم سيجي دي با ايا نولشي كفين كلواي ويبحسا سوق يبحسا حبوب يبسيا سوق فريد حب سوق كبير نساء أظن مر لي واحد تونك يريد نساء قيس كي قيس كي دي مرجع حد عسا كوا بدن أكمل ذا بحاتنا يجو نلاش شا يجو قيس كي تونك كوسيتة أيام حاتنا سكدة وحكة وحنا وير وانا عكس كل كل مين سيجي هيكول جود شوين مرجع بس هذا حاجة شاكي سي كبر وينو هويا هويا صومالية ذا oo ubadle oo reerle oo aan ku kulmi jirnay meel ka mid ah meelaha inta badan aan joogo marka xadhaadayeen maasadu waa hooyadii oo hadlasa waxa ka warramaysa marka kaalinta iyo sida ay reerkeeda ay tunka ugu sidato iyo waxa ay la kulanto iyo sida ay uga falceliso marka xarajeenaya hooyada kasta kow inay jiraan hooyooyin fara badan oo ay untaas haysato لكن ده بار أذيك أيكون ستان قيسس كودي هلا دودي ما تقوله أن إلى هنا إحنا قبرينا إنه بركيو أن لما هو ينك أن تحذو حتري نبعد سيدي ريا ماليش لا دي ديا لبعد تدو قيس كيو أنت هتبدأ عن رشدة كدورين ولا شنطال دقال كوحان لها لدن كنولو شيء معن دقال كدورتا كنور سيدنا لان هادر سو هاندح غالي لبيل هرو بختين تن يدار تنقف نمو كنا هذا ايدين هانتي يتا اوبت كان دقا لقود سي آنو حال لليشو سي نوا انتا اوبت كان دقا لقود سي آنو حال لليشو سي نوا وحي دبي ايد حيال مركا وامركا مساعها يسكو لديك ملاح لسكو يمادو بيلاد ها اوبت كان يساعنا ودري من حيال عان بانين ayaanu baxayay dirtood aan socda inta waagaan dhaca kalsoonida waan dhistaa suuqa digdiga xabo dhalaarba waxaan ka helo madada wax liidka iyo dhibaatada uu fale ana dhaqa oo xurmiya dhalisha ana ka jira dhismaha udubkan lahayn madaw oo qalbiga risiqa ee baadhige haddana waan dhiriyaa waxaan ku jiraa dhaqaaq nolosha horda wax dhaqo marka waa siiga hawo joogin inta waxa aan dhayaa inuu yara dhaadashay dib aan falay oo aan alqumay dhawaaqa waxaan ilaa ka dhowr xaajiga dhito dhigii noloshu hantii ana isu dayay dhacdada ilaa nolosha dabdhabo kanaalkii wax la dahay isaga ay rag la mid ahay wax dhisteen baan anigu isu dayay noloshii ka feeyo habeenada qaar dhaxmaha waxaan dhaka faar qabiyo kolku dhaxo ee fajaco waxaan dhibsadaa nafto waxaan ku jiraa dhabcaan adaa dhaqday oo nimbiday nabeel aniga isidi hubaal noqo oo wax dhaqo dhigaa noloshu ahantay ku dhaafta cabaad gasho halbeeg noqo oo wax dhiso dibaasa muqurtayo hadeerkii aan u dhaxay ma dhaada ma dhirin karo nolosha dhidibkeediyo dhalisha aanu intaa ilayahay waa dhinto waxa tahay dheef la'aan dareemayso oo dhibti waxaan ku jiraa dhammow nolosha dhinaca jirtay
طبيله في كرفتين تبانو تعلمرون دلال كاتون إن درار كل إرسال وحاء يقول دعين نصيب قرار ديكم بيكوتال لك جوابان لها دبنا لجوسو هرتي هتير وان دلنا رغمو لكي كي أن علمي إمود ديكم مال هابون هيدارة عنده آل ترتيب سعد كاتم آ نفتان سكودي ريا دولي غير كا إم بدن أيا كلا نم أهو دبعت هذا كلا قبته كدا هذا كوا نشوا ودي ما أقول يجا نفتح هذا الداد سي الدنيا تدل مديو هيا موي يانتي بدن أرارتا دلشة يو دمشة وده كوبسته ربو يانتي من أنا شنادا أنتار ديسن شنادا أنتار كديسن إف كنا وادا ورشة ربو دول يعطيو ربو دول يعطيو نصيب تد دافي يتعب كده في جيل كوا أنو ديك بحية ترتود أنو دولا لينا خيال دبل لغو أفلحو كوي دو راعيه تلقية دين تبادستو ربو كديك دير إسلام مخا ناسو ناسي تلقى سوك لغو بيسا ها أنا عبد الكريم تقولي لغو يمدين بغول وقف تحايل بايقو دعاية بالماسا يغتري ويد عصاتي أو ويترتها لكن تدكينو تران بس كتيرة بدي أبشر دينه صراحةني مكا حتى لو بدو قف إسبوعين أم بلو بدو قف وضع صار هيك الحرال ما بدي شلون في سكوت حلاو حنا قال الله في سكونة برا حلقة بدو قف قوي ما دو and إنه كورة هذا أم بويل أم بكبر and إنه كيبانو كالحرني أم بين تيانو كالحرني أم ماسو إيسو سامي ماسو محيو كرباشو كورة مكاية ها مرخاته قفينا حتى يصير كيسي وراءه قفة على عينه سماه قفي خلاه سماه نقول سينا تها سين سوي دي سدي وكتاني سأسير رسام قصايا مرخاية ما دعسو واحد ترى ما ذكر بعد قاعد يكرين وياه قف كان ت بعدين بعد سارة سا غيا بتاعه سيد يسوع تو هالسماه يسوع تين تا سوم دي كارس قف قالوا عيا أم بعد السوق جلسة هذي أنا يلا نيا بالله تأتي مرخا يتم بكيدي maansida leena ku tabaysan soo qaban wax la dambaal dambaal markay in badan maqna waxa sanaa jacaylka aha haa soo samaysaas maasadu wajacayl wajacayl haneen weeyaan waxa weeyaan waxaan aaday feribri hakamida waxaan aaday nin baan saaxiib ahayn in muddo ah taahan wiiga weena wax barashahan iyo ladahan taa wiiga sirriye waxaan aaday isku yar xafad baan ahayn hata wanu sirki jirno isku xafadanahay waxa dhacday markaa show kabad bay wada sheekaysanayeen iyadu way ka hooseysay secondary markaa ahayd isaguna intay inta waxa jaaca dhameeyay buu bila amal buu ahaa waxa dhacday markaa kabadii secondary gii soo dhameysay isagii shaqo ma hayo iyo tareen bay iska jiraa inta markaa si waxbarasho sare soo qaato حوم بقول هذا واحد ملهوت كهوا بس أيوة لأن تروح هيك كده كتير يكورس بيكوتر واني نوبته برشيد وين تبي؟ السجن أو خنوف فرمري السجن أو فرمري يكورس واري كورسهم هذا بس كده دعان ما خس كده دعان باي إن متابع خلا حلا فرتن بس هذا يجي قصي دو خلا مكان بان قليها ما رتح حكاية تبي تكلم هذا هذا متكمل ده هاي أهل كده باي يمدي حاجة عبيد بقصوا مري هنا وحبوقي بينت اللي بي الله شيعي طيّنا ستيل وتعش هاي تقف سما قف تعش مركع تروح كتني وصل سعد حضي نكاسة يمدي تولي بي نكيدة ثلاك إيرسي وتم مركع سمير ما أكل ميل ده وتم هذا مرحلة سنة بعد نقطعي نلسي مركع أوان المتأسف أنا رك أوان أوان مقلي كتنا هبين بانو كولاناي ويشيكي ويشيكي كتنا كورتن بكارسي ويشيكي هامر كسيك عي بيقولي مرلي انا مسلمي سيدي وخير لو انا هاكو سمرة يلا انا تيبونا ويشيكي سمعي اي كارتيني راه ان بدي كذب بان ما سد سمي راه ما سد حويان وطرين انت هروح كسر شيكيني وانا كي يو sidaa uu ahayd waxa isku qabeen inta dambarayeen day wuxuu sheegayaa wuxuu dhacay yasuus ugu arkay marka
maasad waxay tiri qurux dheeli tirano dhaqan lagu leebeeyo qof dhigaalka aayaha dhidibkiisa taagtay lafta dhuuxa hoosiyo wadnahayga dhamidii midii dhaabtay maankee aan ku dhigay ka shaydaay dumarkaba dhabeeshii aan ku dhaadanaye maankeyga dhufataay dhadigaba aadun baan kaa soo dhaweysto dhinacayga joogay waqti dheeliya yimid isu dhiiranaantii macnaha waqti baa diiday inaynu ta sidii hore isu sii ahaano oo ta duruuftan yeelay isagaa dhaliilaha soo dhigay dhexdeenno iga dhacay qofkii aan islahaa dhaqo dhiso una dhaarsho ruux kale marka waqtigu ka sheekaynaya inkastuu dhigaal yahay waxaan dhacay qoraal yahay inkastoo dhaqaaqdo dhinacaagii aan tabay inkastuu nin dhiiranay dhabankaagii iibsaday dhoodiyee nasiibka dhigxumaan ayaamuhu dhibta kuma quudhaan dabaylaha dhacaaye isu dhufta lamaanuhu idama la dhinaashiyo dheeliidin ma keliyaan macnaha wax kastoo dhexdiina soo geli kara amba dad ha ahaato amba waayaha kale ha ahaadaan dheeliidin ma geliyaan buliya ubatoora dhaxaliyo u haldheef siyaado dhowr sanay asaaga hanka iyo ku dhaaftaa sunna weeyi dheef loo dhan ma udub hadduu yahay adiguna dhigtaatee adiguna dhigtaatee dhismahaagu yuu dumin waqtiyada dhinaashaha waayuhu dhigdhigayaan dhugu yeela xaalko dhawaqaagu yuu noqon eray taagta dhimi karaa dhiiri oo ninkaagiyo dhammi ehelka sooriye dhacda walaastaan lehe farxadaadu yay dhiman dhabankaaga quruxdiyo dhalaalkiisu yuu lumin dhabeel lagu dagaateeyaan dhaliiligaa tabin anna waan dhur sugayaa nasiibkayga dhaxay iyo mar labaadna dhiil aan hayin dhiila saare dhiirasho ku deedee dhigay oo xasuustii wixii dhacay ka xaalaye waana aan dhiteeyey ducaanayga ku sugay maxayna kaasi inantii ha inantii saas ugu jecay oo dee xuur ducaan ku raacinaya ma laga soo celiyaa ma jirtay ma jirto waa taagtiiba marka gacanta ka baxday marka ma saas intaas ka kartay waatay daawadayaal waxaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii murti iyanood si toos uga daawanayseen star t v barnaamijka waxaa alaabo idin soo saartaa anigu fayse aad barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa hal abuuri cabdixakiin ibraahim samawade walaalaad baad mahadsantahay saad waqtigeeda nagu soo hortay aad baad mahadsantihiin idinkoo dhammaan idinkoo isku duuban sibaadmaadcelinaya aniga iyo asxaabtii kale igala qayb qaadatay waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu